madaxweynaha Soomaaliland ayaa waxa uu maanta xeer madaxweyne ku meelmariyay caymada maalinta doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka. War saxaafadda ka soo baxay qasriga madaxtooyada oo nuqul ka mid soo gaaray xafiiska warqabadka ee telefishinka Star ayaa waxa uu dheegnaa xeer madaxweyne lambar 12/0/2022 caymada muddada doorashooyinka. Markaan arkay qodobka 24aad farqadiisa labaad ee dastuurka Soomaaliland, markaan arkay qodobka 6aad ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyeyaasha ee xeer lambar 19/2022, markaan arkay qoraalka Komishanka Doorashooyinka Qaranka kuna taariikhaysan 16/2022, ujeedadiisuna tahay caymada doorashooyinka golayaasha wakiilada deegaanka 2022, markaan arkay go'aanka golaha guurtida kuna taariikhaysan 2/2022, ujeedadiisuna tahay go'aanka dib u dhigista mudaxiladka golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaan go'aamiyay in doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ay ka dhacaan dalka jamhuuriyadda Soomaaliland maalinta Isniinta ee ku beegan 13/2022. Allah mahadle. War saxaafadkan ka soo baxay qasriga madaxweynaha Soomaaliland waxaa ku sii xigay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi. Xamse Dalxa, wararka telefishinka Star, Hargeysa.